Asalaamu calaykum. Waa walaalkeen Engineer Amin. Soo dhawaada maalin wanaagsan dhammaantiin meel walba joogtaan. Casharkan aan sii wadan doonaa haddii Ilaahay kara noqdo insha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago taleefankaaga Play Store-ka. Ma ku dhib qabtaa mar walba update adiga aad u dirin mar walba asi isku diraayo. Badanaa waxaa jira software maanta oo dhan update ayay isku dirayaan. Laakiin adiga aad u dirin. Casharkan maanta waxaa rabaa sidaa iska kansali kartaa update-kaas tirada badan oo mar walba software-ada kala duwan is update gareynaayo. Laakiin waxaa muhiim ah inaad mar walba update ahaatid ama software-ka inuu update ku ahaadaa qurux badan. Laakiin haddaa adiga aad ku wareertay oo mar walba update-kaas aad ku wareertay sidaa iskaga xiri kartaa ayaa rabaa inaan ku baro haddii Ilaahay kara noqdo insha Allah. Okay, Play Store-ka aan soo galay, Play Store-kaaga ay keega hadda different ayaa u dhexeeya. Waa Play Store, halkii Play Store waaye wax kalan maahan. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego design-kan aalad waxyaabaha keena ayaa rabaa inaan kula wadaago. Kaliya hadda Play Store-kaygu uu shaqeynaya uu fiican yahay 100%. Laakiin waxaa waaye internet la'aan ayuu yahay. Internet-ka ayaan office ka dhahay sida la isoo wicin ama fariimo qaar ayay soo dhicin. Okay, waa iska cancelay. Hadda waxaa arkaysaa inuu yahay oo internet-ka iyo qoraalkan ayaad ka arki kartaa. Okay. Marka qoraalkan waa fahmi kartaa haddaad saan aragto internet la'aan ayaa ku heyso. Even haddaad saan Play Store ku aragto internet la'aan ayaa ku heyso, wax kale kuma hayo. Okay, sidaa iskaga xiri kartaa update-kaas tirada badan ayaa rabaa inaan kula wadaago haddii Ilaahay kara noqdo. Waxaan ka codsanayaa inaad video-ga la wadaagtid asxaabtaada meel walba joogaan. Subscribe, like, comment iyo wadankaaga. Thank you so much. Ila soco. Qaybtan kore ayaan ku dhufanayaa. Qaybtan kore markaan ku dhufto waxaan sii aadayaa setting-ka ayaan aadayaa. Setting-ka markaan aado, channel ayaan dooranayaa. Channel ayaan dooranayaa. Channel markaan doorto waxaan ka sii aadayaa networking ayaan aadayaa. Networking markaan aado qaybta labaad ayaan ku dhufanayaa. Qaybta labaad markaan ku dhufto saddexaad ayaan rabaa inaan ku kala sharaxo. Okay, keliya telefoonkii wuxuu update isku diri doonaa ama software-ad meesha ku jiraan update gareynayaan markuu ku xiran yahay Wi-Fi. Wi-Fi means guriga Wi-Fi ayuu jira. Marka aniga aan ku xiro oo update u baahan yihiin automatic update ay isku dirayaan. Okay, Wi-Fi marka aad fahanto keliya waxaadan waxaa ku xiga qaybta saddexaad. Qaybta saddexaad waxaa waaye any network. Tal networkin walba hadday lagu xiro software-ka wuxuu naqanayaa ama software-ka maanta oo dhan update ayuu sameynayaa. Laakiin waxaa qurux badan mar walba inuu update ku ahaado. Midkaad u baahan tahay inaad update gareysid, midka kalena aad iska deysid. Laakiin waxaa qurux badan, laakiin badanaa lacagta ayuu cunayaa. Tusaale, dadka isticmaalaya SIM-kaarka ayuu video-gan quseeyaa oo mar walba lacagta ku shubanayaan waxa kadib ay arkaan lacagta oo ka dhammaatay. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago lacagtaas aad u badbaadsatid update-kaas tirada badan mar walba. Waxaa sameynaysaa keliya qaybtan hoose ayaad ku dhufanaysaa. Uma baahni hadaad dhahdo kuuma shaqayn doono, update danba ma ku dhibi doono. Laakiin marka adi aad u baahan tahay keliya midka software-ka aadaa rabtid waa furan kartaa, aadaa rabtid waa iska xiri kartaa. Aniga haddana inaan xiro meel inaan furto inuu anisaan iyo hada ayaan rabaa. Waayo Wi-Fi marka aniga aan ku xirto keliya ayuu update gareynayaa. Waayo SIM-kaarka markaan ku xiro update iima ogolaan doono. Keliya Wi-Fi keliya ayuu ii shaqayn doonaa haddii Ilaahay kara noqdo insha Allah. Okay, adiga laakiin waxa arrintu waa samayn kartaa qaybtan kore waad ku dhufan kartaa ama update-na waa iska xiri kartaa. Saas ayaa samayn kartaa. Haddaa arrintina waad ku dhufan kartaa qaybta dhexaane ay dooran tahay Wi-Fi da aragtid oo jaalas aad ku heshid waa ku samayn kartaa. Mar walba telefoonkaaga adiga meel walba tagi kartaa, meel walbaan aadi kartaa. Wi-Fi inaad hesha laga yaabo sometime jaalaskaas waa ka faa'iidaysan kartaa. Qaabkan ayaa iskaga xiri kartaa. Waxaan filayaa inaad fahantay, waxaan filayaa inaad la wadaagi doontid asxaabtaada. Waxaan filayaa inaad share ama comment, like dhammaantooda aad ka bixin doontid video-gan insha Allah haddii Ilaahay kara noqdo. Waxaan ii rajaynayaa farxad meel walba joogtaan, farxad igu noolaada. Bye bye.